بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا كسر دواد برامج كنيتة تعليل أو على بعض كذا وتان تلفزيون كعلم قاسم نيوز تي في تضباط وربا برامج كاتية تعليل أيها وحنا كذا هذا الله هرمك وحبر سيا كسر على الدقمي قبل هذا ذلك إنه كسر قادنا مهمة وحبر صدا عيلة هاي إذا كسر قد بنا دكتور هذا صار جامعة ها يدكتور هذا صار نحيا وانو ورئيسيو مركز كسر قابلنا مقالو دولا كذا وتان هذا تضباط كان برنامج كان ناطية تعليل وحانو كسو قادن إنا دوغ وحبرشو كوآدن مقعبحنتي حليلي برسمات كي دوردي لحي الله ونحرستي محمد زياد بره دوكسيدي لغيه القرية دقمويك قبلة دالكا اللوغو مقعدر الزري هلقمياشي صوماريات تاريخ ده يبالك دهبكا كقلي أمد صوماريات تاسي اللوغو مقعدر الزري دوكسيدة حسن حسارة دقمويك قبلة دالكا iyo xilligii burburka kadib dugsiyadaasi lagu magacdaray halgabayaashii Soomaaliyeed gibi ahaan daaqada ay ka baxeen magacii muhiimada u lahaa ee lagu maamusay isla markaana dib loogu bixiyay magacyo cusub oo la soo minguuriyay hadba todobaadkan barnaamijkeena tii tacliin waxaa martii noogu ah Farxaan Maxamed Cismaan oo loo yaqaan Farxaan Dhagamadow oo ka mid ah ardayda shahaadada jaamacadeed ka qaatay jaamacadda Horseed kulliyadda maamulka iyo maaraynta iyo liban xaji maxamed oo jaamacadda plasma maamulka maamulinta ka qaatay iyo salaa iyo mira salaad dhulow oo ah arday shahaado ka qaatay jaamacadda plasma kulliyadda maamulka maamulinta ugu horeen kusoo dhaw mira salaad dhulow telefishinka Som News TV aan wada wahay Som News waxaan mahad celinayaa runtii jeeniska aad nasiiseen iyo hawlaha aad bulshada u haysaan aan waxa tihiin sida aan maqlay telefishinka kaliya ee waxbarashada focus ka saara waana kiga mahad celinayna dhamaan shaqaalaha iyo madaxda telefishinka Som News aad bay mahadsan yihiin waxaan ku goobinaynaa hawshiina si wadan insha Allah waata liba xaj maxamed waad mahadsantihiin Som News waad ognahay waxaan kiga mahad celinayna barnaamijkeena quruxda badan isha noo soo dhaweeyeen ee maadihiin ka gaadho dadaalka ka wadan adinka iyo hawlwadeenada iyo dhamaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Som News sida ugu heelan yihiin warbixinta hanaanka tacliinta dalka iyo meeshu maraayo iyo soo noolayntii tacliintii Soomaaliyeed ee burburtay dibna kana qayb qaadanaya horumarka waddanka ee aad ugu mahadsantiin waad ognahay waadna sidintan Farxaan Maxamed Cismaan isla markaan loogu magacdaray shakhsiyaad halgamaa Soomaaliyeed ahaa ama taariikh kulaha dalkan dalkeena Soomaaliya baal dahaban ka galay laguna maamusay dugsiyadaasi markii la dhameystiray oo waxbarashada ee loogu talagalay ardayda Soomaalida inay wax ka bartaan burburkii dalka kadib gabi ahaan waxaa burburay kaabayaashii dalka oo ay goobaha waxbarasho ee degmooyinka gobolada ay ku jiraan waxaa baabay oo meesha ka baxay taariikhdi iyo magacii halgamaayaasha Soomaaliyeed ee dugsigaasi loogu magacdaray hadii aan ku soo qaado halgamaayaasha sida dugsiga hoose dhexe sare Ismaaciil dugsiga sare Ismaaciil Geedi Raage waxa kale oo jiray dugsiga Raagugaas waxa jiray dugsiga sare Sheekh Xasan Barsame waxa jiray dugsiga hoose dhexe Dhamayaasi Cartan oo ahaa kaptan ciidamada ahaa ee ka tirsan ciidamada xirka Soomaaliyeed loogu magacdaray dugsigaasi kadib markii ku dhintay dagaalkii 77 waxa kale oo jiray dugsiga hoose dhexe Xamshi Cismaan Barbe dugsiga noocaas ah jiray shakhsiyaad taariikhda Soomaaliya dahab ku leh lagu maamusay lagu darajeeyay marka burburkii dalka kadib waxa yimid dugsiyadii intii badbaaday waxa gacanta ku hayay shakhsiyaad gaara oo markaasi la wareegay dugsigaasi balse oo ahaa dugsiyo iska aqoonsi lagu dhisay waxa kale oo jiray dugsiyo burbur oo kale oo jiray gibi ahaan markaasi waxbarashadii dalka u socoto aqoonyahanadii isku xilsaaray markaasi una sare kacay inay diilka cusub ay soo koray waxbaraan way beddeleen magacyadii waxa loo bixiyay magacyo kale oo ay ka mid yihiin Abu Xaniifa oo kale Nawawi oo kale Imaam Shaafici oo kale Al-Masl oo kale magacyadii waa la beddelay marka saameyn sidee ayay ku leeyahay marka taariikhda Soomaaliyeed halgamaayaasha Soomaaliyeed ay ku lahaa dalka
maasantahay xasan horta laban kula qaadaynaa oo ah in maxaa ku dhahda markii hore xilligii dowlad xilligii dowladda dhisneed iyo xilligii burbur kadib aan ku hormaro horta xilligii dowladda hore dhisneed waxaa jiray nidaam iyo wax walba way degsanayeen oo waxaa jirtay wasaaradda waxbarasho oo xil saaran magac bixinta iskuulka iyo magaci loo bixinayo magac ku haboon marka magaca loo bixinayana magacaas horta markii loo bixiyo laga fikiraa waxaa leeyahy magacaas qiimo intay le-eg iyo bulshada soomaali dhexdeeda ku leeyahay haddii tusaale ahaan aan kuusoo qaato axmed guray oo kale axmed guray oo kale waa dad halgamayaashay ka mid ah xornimada soomaaliya qeyb ka soo qaata marka in bulshada soomaaliyeed la baro micno weyn ay ugu fadhisaa injiilka cusub ee soo koraya kuwa hadda naga dameyn doona iyo kuwa anugu ka midnahay intaba waxay u tahay yani qof walba maskaxda ku hayna isku dayaya qof walba inuu ogaado qofkaas meesha wuxuu ahaa marka wax walba marka la bixinayo iskuul magac loo bixinayo waa laga fikiri jiray tusaale markii sitaal oo kale magac loo bixinayo iyadana sidoo kale waa laga fikiraya institutionka markaas dhisana ka fikiraya markii institutionkii naga burburay kadib wax walba meeshay ka bixin waxay yimid dhaqamo cusub iyo magacyo cusub iyo waxaanaan garayn yani oo la dagaalamayo yani soo jireenkii taarikhda iyo taarikhda soomaaliyeed markaas mugdi gelinaya jiritaanka ummadda soomaaliyeed waxaana dareemaysaa yani bulsha marka la rabo in la baabiiyo waxaa lagala dagaalamaa soo jireenkoodameesha taarikhdoodi ayaa lagala dagaalamayawaa mahadsantahay waa tahay bal aan siiyo liibaan xaaji maxamed bal ka waran liibaan sida uu markaasi saaxiibka farxaan maxamed cismaan degmadow uu sheegay in la baabi'inayo taariikhda ummadda soomaaliyeed ee markaa lagu maamuusay shakhsiyaadkii ama halgamayaashii caanka ahaa ee taariikhda soomaaliyeed baalka dahabka ka galay si ardayda soo koraysa ay wax uga bartaan magacii lagu xusay dugsiyadii dalka ama goobihii taariikhiga ah la bedelay burburkii dalka kadib umahadsanya walaalkii farxaan dhega mudowe adiguna arteeno aad ba umahadsan tahay horta midda uu dhigay ee ah in la baabi'inayo jiritaankii ummadda iyo taariikhdooda isu jirankeed ani ahaan aragtida noocaas ama qabi aragti aan waxaan qabaa markuu dalka dowladdii dhexe dalka ay burburtay ma burburin dowladdii bas waxaa burburay dhammaan kaabayaashii nolosha oy waxbarashada ugu horeyso waxbarashada ayd halkii ummaddu ku nooshahay markay intaas burburtay dadkii waa la kala qaxay dhibaato badanaa luxay waxaa loo baahday in dib loo dhiso nidaamkii iskuul waxbarasho ee dalka jiray iskuulladii sida marka xilligaa jiray way dowladda gacanta ku haysay waxaa gacanta ku qabtay shakhsiyaad ayaga iskood isu abaabulay shakhsiyaadkaas ayaga iskood isu abaabulay waxaa qasab ku noqotay in iskuulladaasi ay awooddoodii ka badatay ee meelo kale wax uga raadiyaan hadda waxa ugu badan ee iskuulladana sameeyay waxaa ka mid ah sistemka carabta magacyo carbeed baa loo bibixiyey nidaamyo carbeed oo dowlado walaala aan nahay darisna ahaa la soo minguuriya qamisan waxaana sabab u noqotay in dadkii soomaaliyeed ee isxil qaamay ay awoodi waayeen inay sii wadaan barnaamijkii sidiisi hore ay kusii wadaan marka waxay wax ka doonteen ama taageero iyo garab isiin iyo garab istaag ka heleen dowlado dari walaalo leeyahay jaamacadda carabta aan iskula jirno oo ka taageeray waxaana markaan fududaatay in la qaato magacyadoodii sistemkoodii nidaamkoodii iyadoo ay uga faa'iideysanayaan barnaamijyadan ay taageerayaan marka wax caqabada ma laho ujeedada ugu weyn iyo muhiimadda aan lehn waxaa waya inay waxaan sii socdaan barnaamijkan uu sii socdo haddii la qaatay wax dhibaato ama laho sababtana meeshaasay ka imaaday waa tahay bal aan usoo laabto miro salaad ii xulow oo barnaamijka qeyb ka ah bal farxaan aan siiyo mar kale sida uu sheegay liibaan xaaji maxamed waxa uu markaasi loo tibaaxay carabkan uu ku adkeeyey in aysan wax saameyn ku lahayn magac bedeladaasi oo mugdi in la geliya taariikhdii soo jireenka soomaaliyeed ee halgamayaasha dalka in la baabiyo magacooda balse uu sabab uga dhigay in burburkii kadib dalka dhaqaale la-aan xagga waxbarashada uu yimid aqoonyahanadii markaasi u sara istaagay inay waxbarashada sii horumariyaanna ee markaasi hay-ado carab ah ay ka soo qaateen kaalmooyin markaa waxbarasha soomaaliya lagu horumariyo qasabna ay ku maqotay in magacyadii la bedelo oo loo bixiyo magacyo gaara sida alkhayri oo kale abu xaniif oo kale imaam nawaawi oo kale almasr oo kale magacyo noocaas in loo bixiyo say kula tahay markaa farxan waa mahadsan tahay xasan saaxiibkii liibaan oo mahadsan yahay runtii marka la fiiriyo dad qof markaa rataan inaad fikradda ah ka gado horta waa inaa adigana taada u sheegtaa laba qof wax iswadaarsana waa inaad tihiin asiga wax raba inuu fikrad kaa gado adigana wax rataa inaad fikrad kaa gado marka waa inaad tanaasun dhex mara waa hadal waanu dhex mara negotiation haddii aysa dhicin taas waxaa la fiirinaa waddanka maxaa qiimo ugu jira adiga waddanka mas-uuliyadda kaa saaran adiga waxaa rataa inaad dalkan ubadkan soomaaliyeed aa waxbartid mas-uuliyadda kaa saaran waxay tahay inaad dadkan jiritaankooda aa ilaalisid haddii laakiin aad fiirisa dana gaara aad leedahay adiga mas-uuliyaddaas waa ku ciyaartay micnaha
من أنا لازم مسؤولية أنا كويت أنا ما ليك ما أذكر هرت هي دي وبرشة الصومالية سوكر مطية وحلو ونقصن أو يعني وحقة بتين لو مدنت لو ما تعدي لكن هذا واحد كده نتكلية إني إلى هذان وروحاني موعدنا شيء سنة نقدر ما فعلنا موعدنا وذنا في ركدي يحيينا لك يحيينا كل حتى منا تكح حتى إني منا تكح حتى منا تكح حتى كتنا تسلين المن هذا ما قاعد كتنا تسلويسي هذا منا تكتنا شو ما قاعد أنا كتنا شو ما هنوقت وأنا ما قاعد العشتة وخذ قال أنت مرك أنا واحد ليك غلط وين القري إما لكن هذا يحكي قبل شلة ده أرتز واتهاي بل مرسلة الحلو وهذه قصة صاحب هذا فرحان يو ليبان حاجي سيدا شرفت له مرك أسيب ولا سيد أي فكرة دو أبارين qaabka magabixinta dugsiyadii oo soo dhaxaysay dalka xilligii barasmaadka magacyadii loo bixin jiray iyo burburkii ka dib magacyadii dugsiyadaasi ee halgameeyashii taariikhda lahaa ee lagu maamusay ee dugsiyadaasina la bedelay aan walaalkay Hassan waad maasan tahay si la mid ah saaxiibkay Farxaan Dagmadow iyo Liban way maadsan yihiin intii waa wax ay mudanta in laga hadlay ka hadleen sida aan wada ognahay dalkeenii markii uu burburay dhan walba waan ka burburnay aan manhajkii iyo dhanka waxbarashada waan sii wadi weynay dadkeena isu xil qaaday professorinta way sii wadi waayeen waxay noqotay inana kaaban qoloyin arbeed taqof kuna markuu ku meel gelinayo wuxuu ku qasbay inuu saameen ku yeesho waxa uu ku meel gelinayo arabtii laba meel boo naga soo gashay in magacyadii aan ayuu ku bedelnay Ahmed Guray iyo iskoolada deeqaaliga inaan magac arbeed u bixinay oo magac arbeed ardada ku dhigato maanta iyo in manhajkii oo naga lumay aan lahayn oo aan manhaj Carabiga iyo Saudiya Carabiga waxyaabo isku dardaran aan almost ku shaqeyno ama Imaaraado kale ama Imaaraado kale horta waan ugu mahadcelinayaa waxay rabtaa ahaatee wadan kasta oo naga caawiyay waxbarashada dhankeeda waan mahadcelinaynaa haddana waxa waaye waan rajaynaynaa inaan dib u soo laabano inaan renew ku sameeyno magacyadii qaaliga ahaay insha Allah waxaan ku xirantaa taasi inaan helno manhajyadii wax naga burburay aan dib u helno ee dawladeena waa taa farxaan bal markana ku laabto markale farxaan waxa jiray dugsiyo hoose dhaxay sare ka furay degmada gobolada dalka intooda badan waxa laga hirgeliyay dugsiyadaas oo aan qaadeen xilligii dawladda dhaxay Maxamed Siyaad Barre ee xukuumadii ka jirtay dalka Allaah raxiste waxa jiray mashruuc la yiraahdo iska wax u qabso oo dhamaan dugsiyadaasi iyo wasaaradaha degmooyinka gobolada lagu dhisay mashruuc iska wax u qabso waxa jira marka dugsiyo badal oo degmooyinka gobolada dalka ku yaalo oo haatan shakhsiyaad gaar ah ku hayaan gacanta iyadoo ay joogan magaaladaasi shakhsiyaad markaasi maalinta iska wax u qabso lagu dhisay dugsiga oo dhagax ama barkeetiga ugu horeeyay ama carada la dhigayay ee u horeeyay dhinacooda dhismay karaa haatan ardadoodii ay dhaleen caruurtii ay dhaleen arday ay tihiin dugsiyadaasi oo haatan lacag laga qaado sidee kula muuqata arrinta horta xasan oo maasan tahay mid jirta waxay tahay waxa markay horta burbureen farmasiina ka soo bilaawnay tusaale iskuul baa dawladdu haysatay baa tiri yani waxa bay kala socdeen ha si lacag laa dad ku gnaa xasan waxa lagu dhisay ardayda ku baranaysay institution ku waa burburay yani waxa wasiir ka soo bilaawnay yani markaas qofkaas meesha jooga masuulka ama gacanta ku dhigay markaas waxa ku wuxuu ku qasban yahay in wax walba meesha ku baxay haday macallin noqoto haday kuraas noqoto haday koronto noqoto in dadka uu ka qaado si macnaha jiritaanka meesha loo sii ilaaliyo dii atirkeedi iyo wixii bari ka maal hadii maamul yimaadana oo maamulka soo rajiyo ay tinku malama in qof xasta ay shay iskuul oo qasab lagu haysto ama xog lagu haysto inuu jirmo maleenay laakin qof walba wuxuu sugaa yani fursada qof walba uu leeyahay yani maamulka kala wareegi lahayd oo yani inuu sugo ayay u dhigtaa midana kala yani waxbarashada yani ayo iskuul ku dhistay ay ciyaalkooda lacag looga qaadaa waa sax waa duruufta keentay in lacag looga qaado duruufta keentay ayaa in macnaha lacag laga qaado kalifeyso sababtoo hadii aan lacag laga qaadin iskuulka ma socanayo macallin la dhigi maayo kurantana ku bixiso kuraastana ma shaqeynayaan iskuulka dayactirkiisi iyo wixiisi maintenance gaar ah in la ilaaliyo waa tahay liban haji mise ku tahay fikirka horta way fikir ahaanta ma qorax badno laas wax walba qorax badno wax ka qorax badan baa jiro maalinka waxaa jiray iska wax u qabsay ku dhiseen waxay u dhisanayeen ayahooda dambiyey ciyaalkooda barnaamijkii dawladdi ka caankay u hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre raxiisul wasiirka ahaatay Allaah raxmado meeshay ka baxday ayda awal gacanta ku haysay markay meesha ka baxday sistemka uu burburay dad baa gadaal gacanta uga qabtay siyaasiga gacanta uu istaagay oo dadku istaagay waxay mudan yihiin waxay dhahayn waxaan qidmadan ka qaadanaynaa ninkii maalinka ciyaal iska wax u qabsay wax ku dhisay ciyaalkiisa lacagta laga qaaday
أنا أهم حاجة في إنه صن واحد نبعته أو أركن سببته أو حوى واحد بدن أو كم ناب حوى عشرته بحنا إلى ميد وكل شيء حوى واحد بدن أو كم إذا سيستم كل شيء مركو واحد نبقى وما أركع يعني إنك شالي حوجي يسبحه إنه ما عندنا العكس يسبحه سعيال كيس وحب برتن تتكان يقطع غيران مركو واحد نبعته أو سيد وبدن مرهو أنا مرسلا بحقد سنة صعب ده إن ورطة مسنين صعب ده إن وحي مدن لقى هذا كهلين إن حسن وحترين مكرتا وحماش كبح هاي مجيء هالجماعي مع صاويه كبح هي أيانا ترى معقول إنك رجع حماش الدقي لو تحكي لي دي أرضك أو فري لي رهدو because وحي مركا وحايان public بحايان أو سي public علاقة برناي حتى أنا بعرفت بيش بدرين أو ضد الجونية شو هالقام اللي سوى شخصية الجونية مركو قص بين إن تدك تشارج كريان إيك قالان إن فيجي عادي جاي تدك الله قدر إيك قالان تنتهي كل فايسو لما حزب محمد إن ملقيه كرا شخصيات كأسي حليجي كل برك ذلك إن كذب كعنتو كوه يقابي وحبرشدة إلا يهات النسوق أسي بعد ما هذا الدولة سوماليت أي تكتو أهنا قاضي وزارة وحبرشنا أي تكتي سوما حبونين إن أي كوري زيان دولة فدرال كسوماليا كان أنا وزارة دي وحبرشدة أو أي رهدا أنا إنت هو سوودني يا إنت على قبل الله هو نجبس دوسيجي نواك أسا كعنت الدولة أي كوري زيان تاسو ما حبونين إيه هرتا وياه بونت إنك سويت جيران دوسيا بابا يا هذا والله الله سمي جبها هم هذا وين يبركوت جد ومقلو هذا وين وياه بونت هاي كتانو لاسو واح والب وديك سعدان تذكر نروح أوك عن إن دبها تدو إيش كقاعدان لا بس هو وضب صوتي شيء الحقيقة ده إني أقول مثلاً ده كاني تعلين تجيرته إني أقول مثلاً دي بس أونلاين تهناك تعلين تأبر بري يمي ده لبعضه إني نورشيو ده كسمستان أونا اللي إنكري كري دبها شكله ده لوب بلاوي ويش شقين وقت يدرو فعلك بيكسو شقين حتى وحاجرتو دولت دحى ودان كهنا قاضي سيستم كيسة إنتو أقول بدن وشقين يا أيقون وشقين مركا إن نمن كاسي إيه تكان إيه وريجيا وزارة عبرشة إيه نهان دكسيدة هنا جلو وريجو هنا جلو وريجو بدون لغاتين دول سنة وحاك فضد إن وزارة عبرشة إيه دكسيدة قرشيال تبلو قعنت إيه وقسو علنيسو إسكول لدي بعسنا إيه بربوري دات كان إيه كله هيسود مهسنتي مركا مي أمام علينا إيه بعدون دقف سومالي أنا مي مين دونو إن إسكول وإنت وقت سوقي وقت دكسي وإنت وقت سوقي إنه إنتو جاي شوف فضد وماشوا كل جا لس دور ده حلاقي رأي سياسة بعد إلهي ما دو زارد وحبر شيء سياسة بعد إلهي ما ده كله وريه جيسو دكسي اللي قاعد تيجي كبر حي دي من وقسو علنا إيش وحبر شيء ده اللي قاعد تودي وقسو علنا إيشو فرحان قبل دي بقى أقول نقطة فرحان واحد زراء بربر كده اللي كتب أرض عرونا على تي حاتنا أرضي كغرن تري هذا زعم على هذا لك مدرنا ولا بعثنا سنة كسور كتير وحنا وح كبرتي دوسيه دي مركزي أساسي على حلقة أساسي للسميري يعني مقعية دي هالجمعية عشان لبدلي وحنا كوكا على صدي دوسيو مقعية عربية مركزي لو بيدو تاريخي هالجمعية أساسي للدوبي سامين تلقى أيه كل يوم كتار مركز ديل سوي سوكريو تاريخ أساسي بابا سامين وحكي لنا سهرت دور سبب حكي لنا سهر مدوه رزق واحد تاعي هرت منهج وصبرتي يعني منهج الصومالية ده تاريخ الصومالي وجريتين كذي ودنا كان ماشي كي مدي هالجمعية شيء واحد معي مصمود صبرة وحال صبرة كلجر كلي أما رغم كلي أما منهج كلي وطن كلي أما عارف هذا هذا مش ودمان ودرس كنا لا هذا أيه كويل نساء يعني قف يعني لكن استمات كلي قف يعني education level وحصبرة هواي لكن يعني وحكم غن استريك ودن كقول هاي يعني التاريخ ودن كيمانج يودن يدي سمعنا المادي وحكو صبرتين يعني تريتان كمود سمعية يحد لحري لغن يا تاريخي يعني هيستوري جدي ما هي وفقاس يعني كم وقف حسابرتي سامن ويكون لنا سوي سامن ويكون لنا سوي طبعا أنا جاب كلام بذبل سو طبعا مركان دبسي ده حي دبسي وصل يجينا بحلقة بقى هنا واحد سمالي بس سمالي يعني أو سمالي كلية اللي قاعد يجيبس وطاي بل اللي بقى الحاجة بل كور أنت عزيز فرحان وكده وازي واللي هاي لفت يا كم بدي أنت أرضيت كلا كلا جاري وطاردو سمالي الحاجة أما هل جيناش ذلك عن وحبك أقون أو أنا لا أن قاضي أو حبر صدر صب بربر كده كده بتميت أو أن قاضي من هذيو الكويت أما إمارات أما السعودية أو حكومة برتاي بس يا كل تاي سامين تاي كويه ركرتو جيلك سوى مركز كوريا وارونتي سولارك فحان وما زين هاي أنا يا سعي إنك لو جيلك نجا فحان ببنيال قلنا هاي إن هيلوين وح هلندت كنا جوري لاسو وي وح سببت عن وحياه بدن دت كنا ساعدي حب بدين ما جد أسواق هذا حب بدين عرب صوت كنتين وحين نقدن دت كان يسود دون هاي نحن هم دين هانا يسود دون هاي استم قلف هاني جيس هانا يسود دون هاي حين نقدن وده ماذا عربتو وده ماذا عربتو إيه دون لنعيب بدن بس كشفنا بقى نكون نسكش بهنا
diinta mid baynu ka nahay islaam baynu ka nahay inay ayaguna taageeraan dhaqankoodina soo galay waxyaabaha sababtay hase ahaatee iskuullada laftirkooda waxaa ka jiray haddaanaan la iska indhitirin macalimiin u kacay inay dadka baraan taariikhda waxaa la baran jiray waxaa la bartaa taariikhda dalka oo juqraafiga lagu soo barto iyo maadada taariikhda Soomaaliya marka haba yaraatee wax lasoo barto oo aanayaan la helin sidii dadka hore ay helayeen wax yar baa lasoo baranayay inta kalena waxaa noo sheegi jirtay dadka maamooyinka dadka waaye aragaha xilli walbaba sabab ma noqonin inay dhuunto taariikhda dalka annagu dadkii dhibaatadaas lasoo koraanahay haddana wax badan xoogaha in macquul ah waan ka ognahay intii laga ogaan lahaa taariikhda dalka iyo waa jawaabkii qof saaran lahaa marka waxay ku xiran tahay qof walba iyo siduu deegaankiisa iyo inta environmentiga ku dhex jiro uu xog oga raadiyo una helo taariikhda dalkiisa meel walbay taalaan waan soo dhaweynayaa kulli waxa waaye wax badan baa isbedelay taariikhdii laakiin waxaan aaminsanahay weli inaysan laga lumin dugsiyada waa lagu bartaa Soomaali study waa lagu bartaa geography waa lagu bartaa historiga caadiga ah ee dalka waa lagu bartaa walow aan ahmiyadda la saarin haddana waxaad moodaa weli in taariikhda inaysan laga lumin waxna maqan yihiin waxna aan weli haysano marka waxaan dhihi lahaa aan daba qabsano hadda oo waxa weeye aan hore u soconno manhajadiina sida badan iskuulada way bedeleen oo waxa waaye in hadda process inuu imaadan rajaynayna libaal xaaji maxamed haddii aan qusiyo su-aashan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya mashruucyo badan oo markaa waxbarashada dalka ay sameysay manhajyadii xilligii burburka jiray ee markaas waxbarashada in dirka subo kor loogu qaado la dabacsada in muddooyinka u dambeeya ay wax ka bedeshay oo manhaj hadda uu jiro dowladda federaalka soomaaliya ay dejisay ma laga yaabaa in jiilka cusub ee soo koriyo ay ka faa'iideystaan markaa taariikhdaasna dib ay u soo noolaato aad weyn wasaaradda waxbarashada waxay ku howlan tahay haddana dugsiyada qaarkood ay ka hirgeliyeen 2 sano iyo sanadkan ay ku jirto waxaa la qabtay imtixaanka midaysnaa ee dalka wasaaradda waxbarashadu waxay ku howlan tahay xilli sanad walbana isku husay inay soo saarto manhaj tayeysan ee ayadu wasaaradda waxbarashada iyo khubaro soomaaliyeed aqoonyahanaa waqtiga xilliga usoo joogay ay wax ku sameynayaan waxaa jira barnaamij tacliinta lagu baraayo dhaqanka dalka oo iska kaarsanaya xarunta akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta iyo wasaaradda waxbarashada ardaydana lagu baraayo gabayadii dhaqankii taariikhdii waddanka marka waxaan dareemaynaa inuu jiro hor socod ballaaran waa tahay barnaamijkeena dooda ah oo gabagabaha haatan aanu joogno yaa waxaan rabaa inaan siiyo markaasi farxaan maxamed cismaan maxamed axmed cismaan su-aasha u dambaysa farxaan wasaaradda waxbarashada soomaaliya wasaarad hadda shaqayso oo way joogaan macalimiintii aqoonyahanadii soomaaliyeed ee ka dhigi jiray jaamacadaha dalka casharada ka dhigi jiray soo ma habooneyn in markaasi ay aruuriso dibna magacyadii halgamayaasha soomaaliyeed ee la baabiyey markaa lala rogay in dib ay usoo celiso waa maxsantaa horta intii wasaaradda waxbarashada waxaa saaran mas-uuliyadda aada weyn waa dalkan waxbarashadiisa dhan ayadaa mas-uul ka ah oo larabo yacni inay waxbarashadiisa kontrolsho tayada waxbarashada iyo tacliinteeda iyo heerka sare iyo heerka dhexe iyo ilaa waxbarashada sare intaba mas-uuliyadana ka saaran wasaaradda waxaa la rabaa inay aqoonyahanada soomaaliyeed ee dal gudihiisa iyo dibaddiisa jira ay inta suu keento ay soo saaraan manhaj mideysan oo soomaaliyeed still hadda waxaa malanaa in waxbay jiraan oo manhaj soomaaliyeed hadda socdo laakiin wuxuu ubaahan yahay in la dhiraandhiriyo yacni waqta qaar waxay ku qoran yihiin afingliish waxaa la rabaa dugsiyada hoose dhexe iyo sare iyo in soomaalida dadka wax lagu baro yacni waxbarasho laakiin haddana waxaa la rabaa in yacni waddankaada ahmiyadda uu leeyahay aada muujiso yacni qiimaha waddankaad afkaada uu ku leeyahay inaad baraso waa tahay dibaal waa horta way habboon tahay wasaaraddu waxaa laga rabaa mas-uuliyaddeeda inay kasoo baxdo si saxda ah mas-uuliyadda laga rabana waxa weeye inay dib u hananto hanaanka waxbarashada dalka ee gacanteedii ka baxay hadda waxaan dareemi karnaa inuu dadaal socdo wasaaraddu ay isugu yeerayso aqoonyahanadii wasaaraddu ay culays issaarayso oy weli dhaqdhaqaaqayaan marku waxaan rajaynaynaa in wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan siyaasada cad oo lagu horumariyay waxbarashada dalkan ay la imaan doonaan haddii waqtiga uu sii jiro oo lasii socdana wax wanaagsan ee qurux badan ay soo bixi doonaan burburkii kadib waxaa isxil qaamay oo uu sare istaagay horumarinta waxbarasha soomaaliyeed jiilka soo koriya bacdama burbur uu ku yimid dalka dhalinyaro aqoonyahano ah oo qaarkood ay ka tirsanaan wasaaradda waxbarashada qaarkoodna ay ahayn aqoonyahano markaasi jaamacadaha dalka soo qalantabiyey isla markaana ku maamuusay waxbarashadii kor inuu qaado damcay
ee goobii waxbarashadana markaasi intii la bililiqaystay oo markaasi burburay maahayna intii kalena gacanta lagu hayay dib boorka looga dafay si waxbarasho ardada uga helaan magacyadeena markaa laga bedelay waa maasantahay horta runtii sidaa sheegta waaye waxbarashada waxaa jirtay horta nidaamka markuu jiray waxaa jiray nidaam controlaya qaabka magac bixinta marka laga hadlayo iyo magaca ku haboon meeshaan iyo goobta iyo inay isqaadan karaan su-aale haddii ay wasaaraddii xilligaas jirtay kale ama waxbarashado kale xoogga saari jirtay ama magac bixinta si yacnii dhallinyarada markaas waxbaranaysa aysan u lumin dadkii hore taariikhdan lahaa aysan meesha uga bixin waayo waddan walba wuxuu ku dhismi karaa in dadkii ka horreeyay taariikhdooda u hayo haddii aysan taariikhdaas aan lahayn waxay noqonaysaa dadkaas yacni bulshadaas bulshada jirta maaha dadka adduunyada markaad fiiriso markii meesha ka baxday dowladda dhexe ee dalka ma burburin dowladda keliya waxaa burburay dhammaan kaabayaashii waddanka ee waxbarashada ugu horreyso iskuulaadkii waa la boobay sistemkii waa meesha ka baxay markuu sistemka meesha ka baxay waxaa imaatay in ay dhacdo in magacyadii iskuulladii markii nabadii la helay oo lasoo wada noqday in dib loo bilaabo sistemkii waxbarashada marka awal waxaa taageeri jirtay wasaaradda waxbarashada waxaa jirtay dowladdu madaxdii dadka isku howlay ee howladeen dadka isku howlay iskood isu abaabulay ee damcay inay iskuulladii dib u kiciyaan waxay siyaabo badan baa ku sababtay inay magacyadii ka tagaan ay magacyadii sababaan ayadoo seen qurux badnayn in magacyadii laga tago haddana danaa keentay soomaaliya inta badan waxaa taageera wadamada carabta ee dhinaca waxbarashadu si waxbarashadii loogu helo hore u socda ama iskuulladii taageero loogu helo waxay sababtay in la qaato magacyada kale sidii magacyo iskuullada carabta ah iyadoo loogu magac daray dadkii fankaas keenay iskuullada qaar waxaa taageera sacuudiyaan waxaa taageera masaari waxaa taageero imaaraadka oo kale wadamada carabta marka ayagu waxay uga faa'iidaysteen janiskaas taageerada waxay uga faa'iidaysteen inay meel mariyaan magacyo ayaga leeyihiin inta badani la hilmaa magacyadii hore oo kale dadkuna waxaa qasab ku noqotay in ay sameeyaan ay qaataan magacyadan kale ayagoo danahooda ka fikirayo iyo say waxbarashadan ku sii wadi lahayeen markuu anigu wax dhibaato uweyn uma arko in magacyadii hore la bedelo magacyadan kale la qaato si waxbarashada systemkeedusocdaaad baa umaadsan tahay liban xaaji maxamed miro salaad dhuxuu sidee kula tahay marka adiguna horta waxa waaye ilaahay u naxariisto halgamayaashii soomaaliyeed ee hawsha adag soo qabtay dalkana ka galay baaldahab ah waan ka xunnahay hawshii meesha ay uga tageen annaguna uga tagnay oo aanaan sii wadin waan ka xunnahay ilaahay ha u naxariisto magacyadii xilliga halgamayaasha dalku dowlad buu lahaa inay iskuulladu ay free ahaayeen aad dhammaan noo sheegteen oo halgamayaashii iskuulada looguma cadiray ay free ahaayeen si lacag la'aana wax looga barinayay umadda soo wax uga barinaysay iyadoo sidaa looga baranaya haddana waxa laga baranayay ay ahaayeen aqoon quality leh oo systemka tayaysan oo manhaj wanaagsan leh dowladdii markay dalka ka baxday oo dalkii burburay manhajkii buu burburay sida saaxiibkii liban noo sheegay asaasigii dhammaay ee dalka dhan walba ka burburay waxa marka dee bulsho markay nooshahay waxay ku qasban tahay inay markasta waxaa waaye ay hore u socoto iskuulladii magacyadii waa laga bedelay almost wax waa lagu bartaa hadda waa furan yihiin guud ahaan barnaamijkeennii tayada tacliin oo aanu maanta ku qaadaa dhignay dood ku aadanayd magacyadii halgamayaashii soomaaliyeed islamarkaana ay qayb galeen dhallinyaro aqoonyahano soomaaliyeed ah oo wax ka bartay kulliyadaha jaamacadaha dalka oo ay ka mid ahaayeen farxaan maxamed cismaan farxaan dhegamadow oo kulliyadda maamulkii maaraynta jaamacadda horseed baas ka qaatay iyo liibaan xaaji maxamed oo jaamacadda balaasma kulliyadda maamulkii maaraynta isnaashaada ka qaatay iyo liba iyo mire salaad dhuxulow oo jaamacadda balaasma magaalada muqdisho ka qaatay kulliyadda maamulkii maaraynta shahaado innagoo barnaamijkeenna salba walba idin kugu soo gudbino horumarka waxbarasho ayaan waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo iyadoo xagga kaamida iga saacidayeen wadajirkii nimco shamsidiin iyo yaxye maxamuud maxamed anigoo xasan maxamed cali xasan anteena ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo